صدح الصورة ضد نبي الشارع. إذا السماء انشقت، إذا السماء انفطرت، إذا الشمس كورت، نكي الربين قيامها أوغادا صدح ده آخر يبو نبي عليه الصلاة والسلام. dadkuna saddex qaybood buu noqon doonaa. gaalo iyo dadkii muwaxidiinta laakiin cisyaanka la yimid iyo dadkii adqiyada ahaa ee saalixiinta waaweyn ahaa. in ahwaali alqiyaama aakhiro iyo dhibta taalla waxaa la hubaa dunida tan xaqiiqada qudhe bini aadamku isku waafaqsan yahay baynu odhan karnaa, ama ugu muhiimsan ee isku waafaqsan yahay waa inuu dhimanayo. aadane aan rumaysnayn masaladaasi ma jiro. dadkoo dhammi u geeriyoon doonaa. geerida dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay su'aalo hadda laynoo sii qadimay in layna weydiin doono. su'aalo qof waliba uu hadda haysto, jawaabteedana uu hadda qorayo. markaad xabaasha gasho in malakulmowdku ku weydiin doono. malakulmowdka maaha laba malagoo la isu soo diray inay ku weydiin doonaan. man rabbuk, waxaa la isweydiin doonaa dunida intaad joogtay yaa rabbi ku ahaa. waa kuma nebigaagu, diintaaduna waa tee. waa saddex su'aalood oo hadda munaafiq iyo gaalba garan karaan iyo muslimba. laakiin malaa'igtaasi oo ah malaa'ig muuqaalkoodu naxdin badan yahay, bini aadamkuna markuu naxo wax ma xasuusto. bini aadamku hadduu baqo oo u naxo inta badan saani waxuma xasuusto. waxa uu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam su'aalaha saddexdaa marka la isweydiiyo, qofkii dunida markuu joogay jawaabta fiican ka bixiyey aakhirana inuu jawaabtaa fiican bixin doono oo ilaahay baa u ballan qaaday inuu haleeshiin doono. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. إلهي بصوي دونه قفك مؤمن كينا ربي الله إن ربي نبي محمد عليه الصلاة والسلام باي الرسول يا نبي إسلام كنا والدين تيدي سحب وجواب دونه. أما dadkii munaafiqiinta ahaa ama gaalada ahaa haah bay odhan doonaan, way garan waayi doonaan. dabeetana waa la tumi doonaa, waa la garaaci doonaa. xabaasha warkeedu ma yara, laakiin waxaan jeclay waxaa ka dambeeya inaan maanta ka warramo qiyaamaha iyo dhibta jirta. qiyaamaha, maalinta qiyaame iyo burburka dunidan ku dhacaya iyo sida ilaahay dadka u soo bixin doono iyo xashriga iyo miisaanka iyo xisaabta iyo siraadka iyo jannada iyo naarta, mawaaqif tiro badan weeyaan. qiyaamaha iyo dhibta jirta ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa in badan buu kaga warramay. qof kasta oo muslim oo fahmi kara qur-aanku wuxuu sheegayaana wuxuu helayaa warkii ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalintaa ka warramaya oo xaqiiqo ka sheegaya. kow, ilaaha weyn baa wuxuu ku sifeeyey inay maalin weyntay maalintani. alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. waa maalin weyn baa ilaahay ku tilmaamaya. yani dadku yaqiisanayn ama malaynaynin annahum mabcuuhuun in la soo bixin doono liyowmin cadiim, maalin weyn in la soo bixin doono. maalintaa waxaa kaloo ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala maalin culus, haqiila inay tahay.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا إلهي وحلي كوان قاليد أما وحي جعليهن تندق دكتا بدن لأدونك وحاني كتغ ينبا إلهي لي يوما ثقيلا مالين علص وحكلو إلهي مالين تاوكوت المامي مالين أدق إنيتاي عصير فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ومال أدق با إلهي وقال هذا مرنبا آن فضوضين إذن مالنتان رب السماوات والأرض وصفين يوحلي ومال وين ومال علص ومال أدق أي إلهي كتل ماما يا سبحانه وتعالى وحا إلهي سفين يا مالنتان بقاها إيا عبسيدة بني آدم كهيسته إنو وريري دونو وح بدن بمرارك قاركو دانو كلا قران دوني وحا ربي كتل ماما يا تأور كلين الموك صدعي دونه وحا ربي كتل ماما يا تنوچيني سين الماه المامي دونتو إلابي دونتو إلهي وحلي يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم وارددوا والرب جين كدور صدب إلهي لي وايو إن زلزلة الساعة شيء عظيم قيامة قلقل كسوى وحوين با إلهي يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بالسكارى ولكن عذاب الله شديد وما لنا ذرك سبا إلهي لي تي نوچينيسي وحي نوچينيسي هلمامي دونتو تي أورك لهيد أورك أي توري دونتو ضدكو أدمودين سخراسيين با إلهي لي إلهي با وحلي وترى الناس سكارى وحاضرك سادتكو سكارى سخرانسا وما هم بالسكارى إلهي بولي مناها وحي عبين ددكو سخرامي دد وح عبي وصاكو سخرانسا معها هدنا ولا سخرانسين ومحا سخرامي شدة الهول ربت وين ديدا ولكن عذاب الله شديد با إلهي عذاب كيسة أيا أدق سادرات بقى عبسي بني آدم كو عبسنا يبقاها مالين تاجوغا وكا وددكو سخراميان وكا نبي محمد المامي عليه الصلاة والسلام أنبيضه وددكو هرموت كودا هايني كو كوب مدونا نفسي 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 تايدا بس إني كو كوب مدونان إلى أي مركا ودن بيسي النبي محمد عليه الصلاة والسلام لسوق قالوا أنا لها ويلاهضو ومالين أيو نبي كو تلمامي يا بقدر ردت كو ظلمي الدنيا دا كو سمايا إنده دو أنا اللي بقصنين إيشو اسكما قبصونتو نحدين درادة دي شوك لهياو ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار هم لين با إلهي لي إنو الرب موغن يهي وحاي ظالمين تصمينيان إلهي وحلي ما موغني وحان ديبو قدقاي مالين إندوها ينقاقان وانا اللي بقصنين با إلهي لي أيانا بالبركودا ديبو قدقاي مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وافدتهم هواء والحالة يهم با إلهي لي كوا مهطعين مسرعين كوا الدقدقة يمرك الله ياره مدح كرو تاقيه إشهدوا أنا يدبوا صور نقرين نبار ربي ليه عقلنا أنو كبتشرين أفدتهم هواء با إلهي ليه عقل قوة مريه قلبي جوا حلو قرنشري ومريه يا ربي كنت المامية مال انت ندبت شرتي إلهي وحلي قوة الظالمين تا بنادم كمركو النحو وحنا قرناين ودنو حوق الشقيو قريرو بق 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 دكتي سادم راك مغش مال انت هل كان لابت كدق دقلين مايه دقدقتي سحنجرده هنغوريغا هل كان بالغا مقلي دون ابو النبي قلت ايو قران كنت المامية وانذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر وقدق مال انت الدوبة إلهي لي سبحانه وتعالى إذ القلوب لدى الحناجر مركا قلبي يدو وضموه هل كان كدق دقليه كاظمين
iyagoo haddana saakitiina laa yatakallamuun qofna aanu hadlaynin aamusan ilaahay wuxuu ku sifaynayaa maalintan maalin indhaha iyo qalbigu midna aanu sugmaynin yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar quluubun yowmaidin waajifa absaaruha khaashica rabbi wuxuu leeyahay maalintan qalbiyadu waa waajif waa khaa'ifiin waa kuwa cabsanaya waa kuwa hanfariirsan oo baqaya waa kuwa argagaxsan indhahooduna waa khaashica waa kuwa dullaysan ayaa ilaahay ku tilmaamaya indhahooda sifooyinka alla ka bixiyey mar waxaa la tilmaamay inay engegan yihiin oo aanay libiqsanaynin mar waxaa la tilmaamay inay kor eegayaanuun mar waxaa la tilmaamay oo aan ishoodu waa ku soo noqonaynin darafku soo noqonayn mar waxaa la tilmaamay inay kuwa dullaysan yihiin waxaa kaloo ilaahay ku tilmaamaya waa maalin carruurta ay cirowda baa ilaahay yidhi fakayfa tattaquun war saydin uga cabsan doontaan baa ilaahay leeyahay ilaahay cadaabkiisa in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba fakayfa tattaquuna yowman yacni maalin saydin uga cabsanaysaan haddaa gaalowdaan maalintaa saa uga cabsan doontaan waa maalin ka yeesha carruurta shiiban ee ashyab kuwa ciroobay السماء منفطر به كان وعده مفعولا waxaa nusuusta qaar ku soo aroortay aadam inta la yidhaahdo ibcath bactha ahli الnaar kuwa naarta gelaya aadanow soo saar dabeetana waxaa la odhanayaa waxaad soo saartaa kunkii qofba 999 soo bixi markaasaa la yidhaahdaa bay carruurtu ciroobaysaa baa xadiisku tilmaamaya wakhtigaasi ayaa wakhtiga carruuri ay ciroobayso waa maalin aanu jiri doonin xidhiidhka qaraabanimo iyo tolnimo iyo walaalnimo iyo aabbannimo iyo hooyo iyo xidid iyo xigaaltoona waa maalin aanu jiri doonin ilahi wuxuu leeyay faidaa nufika fi الsuur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun haddii suurka la afuufo marka suurka la afuufo baa ilaahay leeyay falaa ansaaba baynahum nasab ka dhexeeya ma jiro wiil iyo walaaltoona ma jiraan iyo waxaad weheshataa toona walaa yatasaa'aluun baa ilaahay yidhi waxba laysweydiin maayo bal qofku naftiisa mooyaane cid kale danayn maayo waa maalinuu qofku ka carari doono dadka intii xigaalkii iyo xigta ahayd ee ugu dhoweyd walaal hooyo aabbo saaxiib kula dhalay faidaa jaa'at الsaakha yowma yafiru اlmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih qiyaamuhu hadduu dhac baa ilaahay leeyahy waa maalinuu ka carari doono qofku walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo tuuqabay iyo carruurtiisa uu ka carari doono waa maalin aanu cidnaba sokeeyo u araga uu carari doono waayo likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih qof walba maantaa tiisa mashquulisay buu ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala beleda isaga haysataa ku filan cid wax kama kaafii kare isagaaba mashquula aayad kale ilaahay wuxuu leeyay yaa ayuha annaas itaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shaya ina wacda allahi xaq aayad kale ilaahay wuxuu leeyay wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shaya walaa yuqbalu minha shafaacatu walaa yuukhadu minha cadl walahum yunsaruun ilaahay wuxuu leeyay wardadoo war maalin ka dhowrsada ka cabsada maalin aan ku wax dhalay wuxuu dhalay waxba u qaban karin ku la dhalayna ciddii dhashay aanay waxba tari karin war hooya ilaahay iyaboohiisu waa dhabbaa ilahay leeyay inuu maalintani imanayso waa dhabe u diyaargarow war ka dhowrsada maalin aan nafina naf
وحوها با رب التلمام سبحانه وتعالى. أيها الأحبة ما لنتن دبت التاغن وحا إلهي كسفين يا قالضو هدي دولك أي لهان لهايين والله يراهدو اسكو فرطة واسكو فران لهايين دبت هايساتا ما انت أدونك حولا ولا جعليه لكن ما انت عذاب كعر ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به با إلهي نفط كستا الظلم السميسي هدي إلهي هاي دولك وحي يالبا لافتدت به واسكو فران لهايين با إلهي بلا إلهي وحليه قالكو هدو دولكن يلبلاب كيبا ليه اسنا اسكو داي لهين اسكو فرتو والذين لم يستجيبوا له لو أن له ما في الأرض جميعا ومثله معه دولك إياه إن كلون لك هدي الله سيو لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب بل إلهي وحكوت المامية دولك مقيو ذهب ما هدولك وقوله يسقو ذهبه إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به حتى هدوها يستبى إلهي إليه دولك مقيو الذهب أو إذا هذا انتهى اللي قاضوا أنا كمان انتهى اللي قدايو عيدك الدين ما يستبى إلهي إليه أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين واركوها عذاب كل البيلين عذاب وحلحوية وحقوبة عيدو هيليسي عيدو قرقارتنا يالان مايان سيدا وقيد بالنبي حلي عليه الصلاة والسلام حديث بخاري كيالا يجاء بالكافر يوم القيامة فيقال له أرأيت لو كان لك ملء الأرض ذهبا أكنت تفتدي به ما أنت قيامة قال كالك نبا إلهي إليه سيدو النبي الشاقي عليه الصلاة والسلام ما أنت قيامة قال كالك markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa war haddaad dhulka mugiyo dahaba haysan lahayd maanta ma isku furan lahayd fayaquulu nacam haa buu yidhaahdaa waan isku furan lahaa fayuqaalu lah waxaa loogu jawaabaa qad kuntu sa'altuka maa huwa aysaru min dalik horaan kuu weydiiyey wax intaa ka fudud markaad dunida joogtay dhul mugiyo dahabaysii kumaan odhan baa ilaahay leeyay markaad dunida joogtay bas ii caabud baan ku idhi kaasoo ka fudud inaad dhul mugiyo dahaba keento tii fududayd baa lagaa waayey waxba cid maanta kaa dhagaysan mayaysaa la leeyahy wax ka fudud baad bixin weydaye xaalka gaaleed ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadka intuu u jeclaa xataa haddii la yidhaha hala cadaabo oo adiga ha lagu sii daayo inuu aqbalayo yawaddu almujrimu لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى وحجعلي دنبيله با إلهي سبحانه وتعالى ما أنت عذاب كذا ينس كفر طوش على الله حاس كيسي إيا ولالكي إيا تلكي إيا قبيلكي إيا وحو شيغنا يوردن iyo dhulka oo dhan haddii uu isku furan karayo waa isku furan lahaa si uu isagu u badbaado laakiin taasi ma jirta baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala qodobka shanaad aynu tilmaamayno ee sheegaya maalintan dhibteedu intay leeg tahay waxaa ka mid ah maalinta dherarkeeda xataa haddaad cadaabka ka badbaaddo maalintan shiddadeeda haddaan alla ku badbaadin maalin fudud maaha waayo dee afkaynu ka leenahay waa maaline 50 sannadood bay u dhigantaa afku maynu ka leenahay waa maalin qiyaame laakiin maalintaasi xisaabta ay joogto ilaahay quraanka wuxuu leeyahay ta'ruju almalaa'ikatu war-ruuhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 1000 sana aayadtaas lagu tilmaamaya aayad kalena ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa maxay 50000 sana mufasiriinta badh baa waxay dhahdaa maalintani waa 50 sannadood haddana 50 sannadood maalmaheedu maalintiiba waa 1000 sannadood mufasiriinta badh baa saa yidhaahda ayan kaanat maalintani waa maalin ka dheer maalmaha caadiga ah maalin kumaankum sannadooda weeyaan
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا با إلهي لي iyagu waxay u arkayaan inay dhowdahay iyagu waxay u arkayaan maxay inay fog tahay annaguna waxaan u aragnaa baa ilaahay leeyahay maalintan inay dhowday qiyaamo waa maalin dhow baa ilaahay leeyahay laakiin bini aadamku dee marka aakhiro looga sheekeeyo wuxuu is idhahaa wakhtaad haysataa iyo dee qiyaamuhu beryahan ma jiro war adiga qiyaamahagu wuxuu dhacayaa maalintay naftu kaa baxdo dadka kale qiyaamahooda waxba kaama gelin adiga su-aasha iyo cadaabta iyo jannada iyo wax waliba waxay kuu bilaabmayaan maalinta naftu kaa baxdo adigu sugi maysid dadka kale inta la soo halaagayo haddaba maalintan dherarkeeda oo cadceeddu soo dhowday oo dadku dhididayaan oo qof waliba dembigiisa in laga dhididayo oo qofba dhididku meelu joogo oo isdixaam jiro oo cidhiidhi jiro oo kulayl jiro yacni maalinta tani waa maalin hayru caadiya cadceeddu way dhowday markaa dadkoo dhammi way dhididayaan laakiin waxaad dhididaysaa calaa qadri dembik dembigaagu intuu leegaa kolba meeshu waa cidhiidhi oo dadkoo dhan baa wada tuban ilaahay cadaabkiisiina waa la keenay oo iyana dee waa jahannamo kaloo lagugu soo dhoweeyey oo cadceedda ka kulul ayaa iyana 70,000 malak iyagoo jiidayaan bay keeneen jahannamina waa joogtaa baqa waa jira dabeetana dunidiiba qofkan haddii uu suurad ka qaato wax yar bay la noqonaysaa dunida suuraddeedii ilaahay wuxuu leeyahy wayowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar maalinta lasoo xaadiriyo waxaad moodaabaa ilaahay leeyahy dunidii inaanay joogin saacatan min nahaar mooyaane wax kale saacad maalina haddii lagu yidhaha war dunidii intaad joogtay kaannahum yowma yarawnahaa lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha waxaad moodaabaa ilaahay leeyahy adduunkii dhammaay ay ku soo noolaayeen in yaroo barqaagali raabagali dambe wax yaroo ka mida inuu yahay ربي وحلي نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثالهم طريقة إن لبثتم إلا يوما كوجود تقدير كفي عن له أيها وحورنا يا ورملا الدنيا دينو كان من مال وعد ميت وحي يوردم وحي لا نقوني ينكي وقفي عنابه وحلي محي ملا مال وعد ميت يوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة مجرمين تنايل هي وحلي وحبي كل دارنا إياه ساعة waxaan ahayn inaanan joogin hal saac umaan dunida joognay bay leeyihin dhibtan maalintan dadka haysataa waxay ilowsiinaysaa sannadihii iyo waagii uu soo noolaa ee dunidoo dhan dabeetana waxay ula muuqanaysaa inuu saacad noolaa saacad waxaan ahayn maanan noolayn bay leeyihin dee waa ka ilaahay ku tilmaamaya su-aashaba la weydiin doono kam labistum fi lardi cadada asiniin war dunidii imse sannadood baad joogtay 50 60 70 maxaad joogtay قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادي مالنا ما مالين بركيت بانو جوجنيه كوي واحترنا يبل هلا ويدي يبي لي إلهي با وحط المام يا لي دنا الله شدن بمرك الله يقا وحنفل ما يهينه إلا بثم إلا قليلا إن يرون با جوجتين لو أنكم كنتم تعلمون هذا وحقران إستان إن يرون با جوجتين با إلهي لي سبحانه وتعالى قيامها دبتي سو حقوق فلان adduunkana aynu joogno oo dhami inuu isbedeli doono adduunkaynu joogno oo dhami hadday cirtay hadday dayaxtay hadday cadceed tahay qorax tahay hadduu dhul yahay hadduu buurayay hadduu bad yahay hadduu barri yahay hadduu bannaan yahay wuxuuba waa isbedelayaan oo ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa cirkanna in la duuduubi doono dhulkanna la qaban doono wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuh yowma alqiyaama waassamaawaatu matwiyaatun biyamiinih subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun may weynaynin ilaahay weynidu xaqa u leeyay baa ilaahay leeyahy dhulku dhammaantii ilaahay baa qabanaya maalinta qiyaame cirkana waa la duuduubaya sida waraaqda loo duuduubaa loo duuduubi gebigiisaba marka hore wuu dildilaaci oo uu jelci waxaan ku jiro oo dhan baa soo daadan xidigaha iyo dayaxyada iyo waxaan oo dhan baa la tuuri kadibna sida xaashidaa loo duubisaa rabbi tilmaamayo
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. سيد الله الله وراق ضبان الله بدون نبا إله إليه سبحانه وتعالى. وكان قلت الماما يقبض الله الأرض يوم القيامة ويطوي السماء بيمينه ثم يقول أنا الملك أين الملوك. إلهي باردولك قبندونا عركنا ودودوبيا دبتنا وحورندونا إلهي أنا الملك أنا بقرة. ما هي دتك الدنيا بقرة ده شيء شري. رواية صحيح مسلم كنا طاهر الصحيحين كي قوة الله. صحيح مسلم تانا وحورندونا أنا الملك أين الجبارون أين المتكبرون. ثم يطوي الأرض بشماله يأخذهن بيده الأخرى أو يأخذهن بيده الأخرى. رواية كلا سيد الإمام ثم يقول أنا الملك أين الجبارون أين المتكبرون. إلهي بهو حوران دانا ورما يكوي بغرد الشيغاني ما يدوني ددتك سوا وينيني ما يطغاد يكوي كبري. عيدو الجواب ساما شرته. إلهي سبحانه وتعالى يسو جوابي. دول كان ينوشوغنا إلهي وحلي فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة كلا إذا دكت الأرض دكا دكا. دكا وحلا إلى مركا وحلا طبه إلهي وحت الماما يا دول كان رجحنت يا دول أدق يا ديدب يا وحاله ما أنت إن لبضلين دونه وبالبابين دونه يسقى يبوري سنية وحنودن. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. وما لندلكو قلقل مدونه زلزال كدعي دونه. إذا زلزلت الأرض زلزالها دلكو مركو قرير كيدي با إلهي لي. إمكا هل وضن مركا قرير يري كدعو oo waxaan lagu qiyaasay rakhtarka la yiraahdo saban buu gaaray baa la yiraahdaa magaaladii way dunto dhul gariir 7 ah imso socdaabad u malaynaysaa matter of seconds ilbirqsiyo socda dhul gariir yar baa dhaco ilbirqsiyo socda dabeetana magaalooyin dhan baa baabaa. maalintan qiyaamo ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa ta'ala kow buuraha waa la tumi doonaa dabeetana waxay noqon doonaan kathiiban mahiila. الكثيب المهيل وحلا يرادا عيد مركز إن قاضي أنت كلا صوت دررت صو يعضو بورتي دميدة أتكيد مركز لا دقيقيو وحين نقول دونتا سيدا ميله أنت محدة مركز عيد قاضي عيد كلا كصوت دبا عررته ساسو كلا نقول دونتا هدو به هدنا الله عفوفي دونا هدو به هدنا تمر مرة الصحاب هل كضرورته مرتو يضبورة أي مردونا بوروها أصليا وحيا هايين أوتاد أما رواسدة دولك وحا حجينا يودي دينو قلقلمو أي بوروين وقتن هو سوغوشرة scientifical style مكالا شعوه دولك بوريه الرواسدة هاي قتن كواها مركا إياقو بابان محاسو هريا وحاسو هريا دولك ينو قلقلمو مركا إلا قتن ندي باكا قوائي ينو قلقلمو قلقلن كاسوحو نقونا يا وحي قديه سيكوشرة يوردن ينو دبدا وصو صارو إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. إلهي مركاو حلي دولكن والله بابينيا وتكون الجبال كالعهن بوره وحي نقونا ينبا إلهي لي كالعهن صوفك حولها دقرتو دا مركا الله قروه دبتنا الله تميلا فرسمايو اللغا سمايو صوف كان مريها لغا طولو وول صوف كان مرضى لغا طولو ووحيرو خفيفة وفهدات إلى هذا هو الراعية. إلهي وحلي وتكون الجبال كالعهن بوره وحي نقول يا سيد الصوف كاسيو كالي آيات كالي إلهي وحلي وتكون الجبال كالعهن المنفوش عهن قيل أفوفي أمل نفشيي وكالو صباحيا بوره وحلي وإذا الجبال سيرت مركب بورا لسعود سيو وصيرت الجبال فكانت سرابا وإذا الجبال نصفت ويوم نصير الجبال وترى الأرض بارزة مالتا نبورها سعود سينبا إلى هيلي
waad aragtaan dhulkoo siman baa ilaahay leeyahay dhulkoo baarisa wax qariya kuma yaaliin bannaan buu noqonayaa ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا waxay ku weydiinayaan baa ilaahay leeyahay buuraha waxaad tidhaahdaa rabbi baa baabi'inaya buuraha waa la saydhinayaa waa la tirtirayaa dabeetana waxaa lagaga tegayaa bannaan siman iyadoo ah oo meel godan iyo meel taagan toona aan lahayn badahaynu arkayno dhammaantood way isgedinayaan laba shay buu qur-aanku tilmaamaya waida albixaaru fujirat badaha marka la qarxiyo iyo waida albixaaru sujirat badaha marka la huriyo kow culammadii hore waxay ku fasiri jireen tafjiirka in laysu faruuri doono biyaha macaan iyo biyaha kale oo badoo dham isku darsami doonto dabeetana biyuhu ay guban doonaan dee maantana waxaynu naqaanaa atamiska inta la qarxiyaa waxaa ka soo baxa maxay hubkan waaweyn ee atamiga la sheegaya wax la qarxinayo dee biyaha atamaday ka samaysayeen haddii ilaahay qarxiyo meeshuba way baaba'aysaa ilaahay wuxuu leeyahay markaasi subxaanahu wa tacaala waida albixaaru fujirat buuraha marka badaha marka la qarxiyo ama badaha marka la holciyo haddii ase nuclear loo qarxiyo dee baddu dabbay isu beddelaysaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa baddaasina inaanay sideedii ahaanaynin waxaa ilaahay tilmaamayaa cirkan quruxda badan leh midabkan leh saatani inaanu maantaasaa ahaanaynin yowma tamuuru asamaa'u mawra maalintay samadu socoto ida asamaa'u infatarat ida asamaa'u inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat maalintay cadceeddu samadu ay dildillaacda baa ilaahay tilmaamaya wanshaqat الsamaa'u fahiya yowmaidin waahiya waa dildillaacaysaa baa ilaahay leeyahay samadu dabeetana waxay noqonaysaa waahiya ay daciifa mid liidata oo jilicsan bay noqonaysaa dildillaac qura maahae xataa midabkaa isbeddelaya samadan aynu markaynu eegno buluuga ah midabkaasi leh hadhow ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay casuus noqon doonto oo marka silfarka la shiilo la dhalaaliyo sideedoo kale inay noqon doonto midabba isbeddelay inay noqon doonto faida inshaqat الsamaa'u fakanat wirdatan kaddihaan baa ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waxay culimmada badh ku fasiraan inay farasulwirdi oo kale noqon doonto farasulwirdigu waxay idhahdaan waa flower waktina asfar noqda waktina casaan noqda waktina yacni midabadiisa isbeddela cadceedda kulaylka qabowgu markuu ku dhaco saasoo kale samadu noqon doontaa oo wardatan kaddihaan bay noqon doontaa alwaan ayay soo bixi doontaa waxaa la tilmaamayaa dhibta dhici doonta cadceedda arkaysaa in la duuduubi doono gebigeedba ifkeeduna tegi doono dayaxa in la demin doono xidigaha in la daadin doono la bakhtiin doono ida shamsu kuwirat waida annujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat waxaa ilaahay tilmaamayaa xoolaha kuwii loogu jeclaa in laga dhaqaaqi doono ida alcishaar geelii 10 bilood ahaa 13 buu geelu ku dhalaa markuu soo dhowaaday weeyaan waa markay geeljuru jecel yihiin la ilaaliyo neefka inaan xoolana cidi danaynayna ka dhaqaaqi doonaan waxaa ilaahay tilmaamayaa saddexdan suuradood buu nebigu sheegay ida asamaau inshaqat ida asamaa infatarat iyo ida shamsu kuwirat ninkii raba inuu qiyaamaha ogaada saddexdaa akhriya buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam saddexda tani waxay kaa siinayaan kownkan iyo siduu u burburayo suura kaamila sawir dhan muuqaal cajab qaba ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar ilaahay wuxuu tilmaamaya ida alkawaakibu intaharat waida annujuumu nkadarat waa cirkaa iyo waxaa jira oo dhammi waa dumayaan malaa'igtii ku maqnaydna waa soo daadegaysaa noloshoo dhammina waa isbeddelaysaa dadkuna 3 qaybood buu noqon doonaa gaalo oo ah kafaradii dhabta ahayd iyo munaafiqiintuna dee aakhiro waa gaalo warkoodu wuu caddaanayaa ilaane
iyo dadkii muwaxidiinta laakiin cisyaanka la yimid iyo dadkii adqiyada ahaa ee saalixiinta waaweyn ahaa